kulan wanaagsan daawadayaal soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa caalamka ayaa tabintan kaga bogan doontaan Iiraaniyiinta oo iyagu sheegay imaaraadka inuu kaga khatar badan yahay Israa'iil maxay tahay sababta keenaysa xogtan iyagu inay waqti xaadirkan baahiyaan sheekooyin ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa xiisadda marinbiyoodka Hormuz oo mar kale soo noqotay isla markaana miisaan yeelanaysa warayaan kaga haya maxaa ka jira kaybalada hoos maraya marinbiyoodka Hormuz ee internetka inay jari doonaan reer Iiraan bayaan markaas soo baxay iyo waliba falanqayn telefishinka Al Jazeera uu sameeyay sidoo kale ku haya ruushka dhowr ruux ayaa ku geeriyooday diyaarado drones oo dalkaasi lagu weeraray iyaguna barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa Donald Trump kadib markii isagu hadallo isburinaya uu jeediyay oo ku saabsan dowladda waddankaasi Shiinaha ka hor booqashadiisii iyo waliba kadib ayaa CNN waxay ugu maadeysanaysaa si aan caadi ahayn iyo waliba warar kale oo ku saabsan xaaladda dalkaasi Liibiya iyo waliba diyaarad hub u soo siday oo la qabtay markaa soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal channelka subscribe saaro si share gare saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka like ku dhiirigeliya aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal aanu ku bilownay dowladda waddankaasi Ruushka ayaa saaka sheegtay in laga hortagay weerar culus oo diyaarado drones loo adeegsaday oo lagu weeraray magaalada Moscow ee caasimadda waddankaasi Ruushka xogtu waxay tilmaamaysaa diyaarado drones oo aan duuliye lahayn iyagoo iswada in lagu weeraray magaalada Moscow ee caasimadda dalkaasi duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa wuxuu sheegay ciidanka cirka Ruushka inay soo rideen ilaa 13 drone iyo ku sii jeeday magaalada caasimadda waxaa sidoo kale Xuseen guud ahaan 12 drone lagu weeraray ilaa saqdii dhexe habeennimadii Isniinta sidoo kale kooxaha gurmadka degdega ayaa si weyn uga shaqeeyay la yiri sidii dadka reer Moscow iyagu ay heli lahaayeen ammaan isla markaana waxay ka hortageen diyaaradahaasi halista badan ee droneska xogtu waxay intaa ku daraysaa in marka la eego ciidamada dalkaasi Ruushka ay si weyn ula tacaamuleen xaaladihii ugu dambeeyay weerarka Ukrainiyiinta iyagu ay soo qaadeen inta la ogyahay waxa la sheegay 3 ruux inay ku dhinteen haweeney ku nool degmada Khimki ee waqooyi galbeed ee Moscow iyo waliba 2 ruux oo ku sugnaa tuulo ku dhow degmada lagu magacaabo Mityachishchi ee waqooyi bari magaalada Moscow sidoo kale waxa la tilmaamayaa waxyeello inay gaareen guryo iyo kaabayaal kale oo kala duwan oo ku yaala isla magaalada Moscow waradan ayaa yimid wax ka yar toddobaad markii xabad joojin dhex martay Ruushka iyo waliba Ukraine dhowr cisho ay socotay gudoomiyaha Sevastopol Mikhail ayaa waxa sidoo kale sheegay ciidamada difaacyada cirka ee dalkaasi Ruushka inay si weyn ula tacaamuleen sidii markaa qatarta loo yareyn lahaa isla markaana dadka reer Moscow si wanaagsan oo nabada ay iyagu ugu hurdi lahaayeen faafaynadii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale waxa intaa ku darayaan in dowladda waddankaasi Ruushka aad ay uga caroonayso sida Ukrainiyiintu waxay ku wadaan iyo waliba beegsigoodu oo la ogyahay khasaaro badan inuu gaaray dadka reer Ukraine laakiin muddooyinkii ugu dambeeyay weeraradii baahsanaa ee hore u jiray oo kale ma jirin xarunta Ukraine u qaabilsan maxaabiista ayaa sidoo kale sheegtay meedad laga soo celiyay dalkaasi Ruushka in hadda la ogaanayo askar Ukrainiyiin inay yihiin isla markaana askartaasi ayaa qaarkood la gartay baarayaal iyo khubaro ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay bilaabeen baaritaano lagu xaqiijinayo aqoonsiga meedadkaasi isweydaarsiga meedadka askarta Ruushka iyo waliba Ukraine ayaa lagu sheegay iskaashiga yar ee weli u dhaxeeya labada dhinac waxaana wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan dowladda waddankaasi Ruushka in si weyn iyadu ay u doonayso inay ugu sii ruqaansato meelo badan oo ka mid ah dalkaasi Ukraine in gacanta ay ku dhigaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay xabad joojin 3 maalmood iyo heshiis lagu sii deynayo in ka badan 1,000 maxbuus oo labada dhinaca wararkii ugu dambeeyay ee dalkaasi Pakistan ayaan aadi doonaa saacadihii ugu dambeeyay waxaa jiray wadahadalo la doonaya dhinacyada in markaasi la isugu soo dhaweeyo waa dowladda waddankaasi Iran iyo waliba dowladda waddankaasi Mareykanka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Pakistan Shahbaz Sharif ayaa muujiyay rajo weyn oo ku saabsan in la qaban karo wareeg labaad oo wadahadalo toos ah u dhaxeeya Mareykanka iyo Iran kuwaasoo lagu doonayo lagu gaaro
nabad waarta. Wuxuu sheegay Pakistan in si kalsooni buuxda ay haysato dhammaan dhinacyadana kalsooni ay siiyeen. Waxa uu sheegay Iran, maamulka Mareykanka iyo weliba hogaamiyaasha caalamkuba in ay dalkan u midoobeen in talada uu isagu majarada u sii hayo sidii nabad looga dhalin lahaa bariga dhexe. Iran iyo weliba Mareykankana ay isu gacan qaadi lahaayeen. Shahbaz Sharif, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Pakistan oo wareysi siinayay wargeyska The Times, ayaa sheegay dadaalada dhexdhexaadinta weli inay socdaan, inkastoo labada dhinac ay isdhaafsanayaan hanjabaado adag oo weliba markaasi mararka qaar loo filan karayo in dagaal toos ah uu dhinacyada dhex marayo. Xogtii ugu dambeysay ayaa waxay sidoo kale sheegaysaa ra'iisul wasaaraha isagu inuu yiri waxa loo baahan yahay si nabad loo helo 3 arrin: samir, adkaysi iyo awood lagu dhaqaajiyo arrimaha xitaa marka caqabado waaweyn ay jiraan. Ra'iisul wasaaraha Pakistan Shahbaz Sharif ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisa weli dadaal xooggan uu ku bixinayo sidii loo qaban lahaa kulan labaad oo ka dhacay Islamabad, isagoo muujiyay rajo ah arrintaasi in markaa ay noqon doonto mid rumoobi karta. Shahbaz wuxuu tilmaamay doorka Pakistan ee dhexdhexaadinta waqtigan inuu yahay mid ifaya taariikh cusub oo dalka ah, isagoo sidoo kale sheegay islamarkaan aad ugu faanay Pakistan iyo shacab gaaraya 240 milyan inay awoodaan wax badan inay ka sameeyaan marka la eego isu soo dhaweynta Mareykanka iyo weliba dowladda waddankaasi Iran. Haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyay wareysiga ninkan laga helay ayaa waxa uu sidoo kale sheegay Pakistan in sumcad weyn ay ku leedahay caalamka, islamarkaana sumcadeedu sare u sii qaaday kadib iskaashigii dhex maray marka la eego hogaamiyaasha militariga iyo weliba kuwa siyaasadda dalkaasi. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa Mareykanka Israel dagaal inay ku qaadeen 28kii bishii February ee tagtay dowladda waddankaasi Iran, laakiin jawaabteedu waxay noqotay filan waa iyo weliba qaracan weyn oo qabsaday guud ahaan bariga dhexe markii ay burburisay saldhigyadii Mareykanka uu ku lahaa bariga dhexe. Wadamadii taageeraya ee siinaya baysas iyo weliba waxyaabo kale muhiim ah ayaa sidoo kale Iran si baan ay u duqeysay. Israelna waxayba ahayd goobtii gantalada ugu badan ay ku hoobanayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay Mareykanka 13kii bishii Abriil cunaqabateyn iyo go'doon inuu ku soo rogay dekedaha Iran, gaar ahaan xeebaha kuwa u dhow, gaar ahaan marinbiyoodka Hormuz. Iyaduna waxay mamnuucday in maraakiibta halkaasi ay soo maraan, waxaana ay si cad u sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay dhegaysato cid marinbiyoodka maraysan aysan jiri doonin. Waxa kaliya dhegaysanaysan ay tahay in marinbiyoodka iyagu ay ka talinayaan cidda fariin ay u diraan ay kasoo jawaabtana halkaas kaliya ay mari doonto. Waxay ahayd fariintii ay soo dirtay Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iran. Haddii aanu eegno, waxaa laga baqayaa markan dagaal kale inuu dhex maro dhinacyada dalkaasi Iran iyo weliba Israel iyo Mareykanka oo isku dhinaca. Channelka 12aad ee Israel ayaa maanta waxa uu isagu baahiyay in diyaargarow buuxda Israa'iiliyiintu ay galeen, iyagoona markaa filaya in weerarka dib u bilaaban karayo. Wasiir ka tirsan Israel oo lagu magacaabo Ze'ev Elkin ayaa la hadlay idaacadda rasmiga ah ciidamada Israel ay leeyihiin, waxaana yiri Israel ciidamadeedu diyaar bay u yihiin in weeraro ay ku qaadaan Iran iyo weliba xarumaheeda muhiimka ah. Ujeedadu waxay sheegeen inay tahay in la weeqo xasiloonida nidaamka isla markaana talada laga tuuro. Go'aanka kama dambaysta ayaa waxaa la sheegay inuu gacanta ugu jiro madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasoo lagu eedeynayo inuu qaadanayo talada ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Wariyaha arrimaha militariga ee channelka 12aad ayaa isagu wuxuu sheegay in saraakiil Israa'iiliyiin ay xaqiijiyeen in Israel ay isu diyaarisay dagaal socon kara maalmo badan, xitaa toddobaadyo ka dhan ah dowladda waddankaasi Iran. Laakiin Iran waxay sheegtay in aan la mahadin doonin dagaal kale lagu soo qaado, weliba ay soo bandhigi doonto lama filaano hore aysan marna u soo bandhigin. Channelka 12aad ayaa sidoo kale wuxuu xusay in hoggaanka militariga uu gaaray heerkii ugu sarreeyay iyo weliba dagaalka kadib in markaasi la bilaabi karo, maadaama ciidamadu nasiino ay heleen sida ay sheegayaan weerar la qorsheynayo inay noqdaan kuwa culus oo xanuun badan isla markaana saameyn ku reeba dalkaasi Iran. Yoolka ugu weyn ayaa waxaa la sheegay inuu yahay Iran dib inay uga noqoto miiska wadahadalkana ay markaasi madax adeegyada ay ka laabato, miiska wadahadalkana maalmo gudahood ay markaa ku soo laabato. Laakiin arrinta xiisaha leh waxay tahay dowladda waddankaasi Iran inayba hadda ku fakarayso in ay qaado tallaabooyin hore aan loo arag, isla markaana suurtagal ka dhigi kara gebi ahaanba mandiqada bariga dhexe 180 darajo inay bedesho. Dowladda waddankaasi
Iiraan ayaa waxay sheegaysaa weerar kastoo lagu soo qaado in jawaab culus ay ka bixin doonto. Wargeyska Yedicood Axronoot ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil hadda dhibaato inay ku qabto sidii xal dhaqaale, waxbarasho iyo weliba mid bulshaba ay ku heli lahayd dadka ku nool waqooyiga Israa'iil, isla markaana haddii ay ugu sii darsoomaan dadka ku nool magaalooyinka waaweyn ee Tel Aviv ay ka mid tahay inay noqon doonaan natiijo iyo weliba dharbaaxa culus oo nidaamkan wajahi doona. Haddaba Yedicood Axronoot ayaa waxa uu sheegay ciidanka Israa'iil inay wajahayaan caqabado la xiriira sugidda amniga intii marka la eego ka hor siday u ballan qaadeen shacabka deegaanada xadka. Intii lagu guda jiray dhammaantood toddobaadkan waxay sheegeen weeraradu inaysan joogsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka imanaya dalka Lubnaan ee sida qaraxyada iyo kuwa gantaaladuba in raxan ay u socdaan isla markaana la beegsanayo waqooyiga Israa'iil. Israa'iil ayaa waxay aad uga qeylinaysaa diyaarado drones oo isticmaalayaan dagaalyahanada Lubnaaniyiinta. Ka waran mar kale dagaalka haddii uu bilowdo iyo gantaalada tooska ee Iiraan ay ku weerari doonto qeybo kala duwan oo Tel Aviv iyo weliba magaalooyinka waaweyn. Haddaba waxaa la tilmaamayaa inta lagu guda jiray dhammaadka toddobaadkan maysan joogsan weerarada. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen weli in ilaa hadda xog badan aan laga helin weerarada ay geysanayaan Xisbullah. Militariga ayaa awoodi waayay si dhib la'aan iyaguna isugu fidiyaan qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Lubnaan, halkaasoo dagaalyahano ka tirsan ururka xisbiga ay si weyn uga hortageen. Dowladda fadhiidka iyadoo fadhida magaalada Beirut ayaa kaashanaysa Mareykanka iyo Israa'iil, isla markaana waxay aad uga shaqeynayaan sidii loo ciribtiri lahaa dagaalyanada xisbiga oo iyagu ah kooxo wax iska caabina oo iyagu u istaagay sidii dhulka Israa'iil ay ka haysato ay uga soo ceshan lahaayeen. Ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa waxay sheegeen in dhammaan hogaamiyaasha injineerada ururka xisbiga iyagu ay tilmaameen xitaa kormeer joogto ah iyagu ay ku hayaan, isla markaana aysan waqti xaadirkan lahayn wax difaaca ama xasaanada. Waxay sheegeen inay beegsan doonaan oo ay duqeyn doonaan meel kasta oo ay iyagu ku arkaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaa waxaa leeyahay sheeko xiiso badan ayaa ka soo baxaysa arrinta ku saabsan xaaladda marinbiyoodka Hormuz. Xiisadda ka taagan marinbiyoodka Hormuz ayaa waxaa leeyahay waxay saameyn ku yeelatay caalamka iyo weliba guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Heerkiisu hadda waa uu markaas soo taraya, isla markaana dhaqdhaqaaq ciidan iyo cadaadis diblomaasiyadeed labaduba way soconayaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isagu waqti xaadirkan waxa uu baahiyay sawir isaga oo markab saaran kuna fiiqaya farta isagoo markaa tilmaamaya deganaashihii ka hor duufaanta, kaasoo loo fasiray in ujeedadu ay tahay weerar toosa in markan uu ku wajahan yahay dowladda waddankaasi Iiraan. Trump ayaa si adag uga hanjabay Teheraan isagoo sheegay in samirkii Washington uu soo dhamaaday. Waxaa xusid mudan in markii horeba samir badan aysan lahayn Washington, balse markii hore ay ahayd inay isdhiibtay oo ku qasbanaatay dagaalka inay joojiso kadib markii lugaha ay dhulka in badan ku hayeen dagaalyanada Iiraaniyiintu iyo weliba ciidankooduba, kuwaasoo awooday in dhabarka ay ka toogtaan ciidanka markaa Mareykanka iyo weliba kuwa Israa'iil oo si wada jira u soo weeraray. Laakiin sheekada xiisaha leh waxay tahay dowladda waddankaasi Iiraan inay muujisay mowqif adag oo difaaca kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan saacadihii lasoo dhaafay uu hadlay, waana ninka la yiraahdo Cabbaas Caraaqji, kaasoo sheegay marinbiyoodka Hormuz uu u furnaan doono kaliya saaxiibada caalamiga oo ku sheegay wadamada Shiinaha, Pakistan iyo kuwa kale saaxiibada la, balse uu ka xirnaan doono cid kastoo cadowga, taasoo muujinaysa in gacanta ay ku hayso marinbiyoodkaasi dowladda waddankaasi Iiraan. Telefishinka dowladda waddankaasi ayaa sheegay dalalka Yurub hadda wadahadalo inay kula jiraan si looga markaa xaqiijiyo maraakiibta halkaasi loona ogolaado marka ay bixiyaan canshuurta. Iiraan waxay sheegtay iyagu inay gacanta ku hayaan halkaa marinbiyoodkaasi, cid kale oo lagala tashanayaana aysan jiri doonin. Cabbaas Caraaqjina wuxuu leeyahay kuwa saaxiibada nala ayaa kaliya mari doona. Financial Times waxay sheegtay maraakiibta halkaasi maalin kasta maraysa inay yihiin kuwa aad u yar, isla markaana ogolaansho helaya oo ciidanka ilaalada kacaanka la xiriiraya. Ka hor dagaalka ku dhawaad 135 markab ayaa maalin kasta mari jirtay marinbiyoodka, ilaa haddase qiyaastii 38 markab ayaa la kulmay weeraro iyo weliba markaasi gantaalo lagu dhuftay. Bloomberg ayaa waxay sheegaysaa markab weyn oo shidaalka qaada dib inuu u bilaabay safarkiisii maalmo uu ku xayirnaa gacanka Cumaan, waxaana markaa hakiyay ciidanka Mareykanka. Markabkaasi weyn ayaa ku sii jeeda dalka Vietnam. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ku dhawaad 2 milyan oo marka la eego fuusto saliida oo ka yimid dalkaasi Ciraaq ayaa saarnaa.
haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay xiisaddu waxay u muuqataa mid maalinba maalinta ka dambeysa halka ugu sarreysa gaari karta. inkastoo xiisaddu ay taagan tahay, laakiin arrin kale oo aan caadi ahayn ayaa jira waqtiyadii ugu dambeeyey aada looga hadlayay, waana jarista internetka. dowladda waddankaasi Iiraan ayaa hadda waxay iyadu muujinaysaa in awood ay u leedahay keybalada fiberka ee hoos mara marinbiyoodka Hormuz ama xeebaheeda ee ah kuwa internetka iyo weliba kuwa kale ee muhiimka u ah dhaqaalaha digitalka caalamka, in ay iyagu ku soo rogaan cashuur, isla markaana cid kasta oo keybal halka u maro oo shirkadaha waaweyn ay bixiyaan lacago. kaliya shidaalka haddii ay ahayd, markana internetka ayay rabtaa Iiraan inay dhunta qabato caalamka, weliba ay rabto in dhaqaale laga siiyo haddii kale halkaas aan la maraynin, taasoo markaasi noqonaysa darbaxo kale oo culus. markii hore waxay ahayd dowladda waddankaas Iiraan waa ridayna, maantase waxay taagan tahay internetka iyo weliba shidaalka kaliya ma noo dhaafi karta, meeshaad iska joog haddaad doonto. Iiraan warkoodu waa cad yahay. marka wararkii ugu dambeeyey, Trump waxaa ku madeysanaya CNN, waxay leedahay ninka Trump ka hor mowqifkiisa inta uusan aadin Shiinaha aad buu u weerari jiray, waxbuu ka sheegi jiray, laakiin maanta waa ammaanaya. odagu tabardarri ayaa hayso, xusuus la'aan buu ku tilmaami jiray ninkii ahaa Trump, hadda waa ninkii Biden ahaa, hadda isaga ayay haystaa baa leeyahay. warar soo baxay ayaa waxaa dowladda waddankaasi Iiraan ay si toos ugu sheegaysaa Imaaraadka Carabta iyagu inay yihiin dal ka khatar badan marka la barbardhigo dalalka iyagu ay ishayaan. faahfaahinadii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa waxay markaasi sheegayaan dowladda waddankaasi Iiraan inay u arkayaan Imaaraadka inay tahay dal aad u khatar badan. wargeys ka mid ah wargeysyada muxaafidka Iiraaniyiinta ee lagu magacaabo Libtikaar ayaa waxaa si cad markaa u soo bandhigeen Imaaraadka Carabta inuu ka khatar badan yahay Israel iyo weliba United States marka loo eego danaha Iiraan. wargeysku wuxuu markaa ku baaqay in laga digtoonaado tallaabooyinka militari qorshaha mustaqbalka Imaaraadka. Ibtikaar waxay sheegtay Imaaraadka la aasaasay sanadkii 1971 kadib midowgii 7 imaaradood. waxaa doorka muuqda ee haatan dhanka diblomaasiyadda Ingiriiska uu ka qaatay, laakiin marka laga eego waxaa leeyahay damacoodu iyo hadda siday u fakarayaan waa dhibaato weyn oo Iiraan kusoo foole. jaraddu waxay sheegaysaa Imaaraadku inuu taageeray Saddam Hussein nidaamkii dagaalka la galay Ciraaq sanadkii 1980 ilaa 1988 socday. waxaa kaloo lagu eedeeyey iskuday golaha iskaashiga khaliijka inuu adeegsanayo cadaadis markaana dagaalka toos uu ugu soo biirin rabo. waxaa la xusay sidoo kale wargeyskuna uu tilmaamayaa inuu ku biiray heshiiskii Abraham Accord sanadkii 2020 waqtigaasoo madaxweyne Trump madaxweyneedkiisii koowaad ay ahayd. Ibtikaar ayaa ku dooday Imaaraadka in wakiil u yahay Israel oo gobolka uga shaqeynayo. waxa kale oo ay sheegtay jariiradan aad arkaysaan islamarkaana ay leedahay dagaaladii ugu dambeeyey Imaaraadku wuxuu isku bedelay saldhig toos oo isticmaalaan Mareykanka Israel oo ka dhana Iiraan. wargeyska waxa uu ku eedeeyay Imaaraadka inuu dhiirigelinayo weerar lagu qaado Iiraan, isla markaana uu martigeliyay nidaamyo difaaca cirka oo Israel ay leedahay oo lagu magacaabo Iron Dome. gabagabadii maqaalka ayaa lagu sheegay dowladda hadda jirta Imaaraadka ay ka horeyso Mareykanka Israel, isla markaana Iiraan ayaa ugu hanjabaysa in jawaab culus ay markaasi marsiin doonto oo ay rabaan in ay iyagu ka aargutaan. waan arki doonaa Netanyahu cadaadis adag buu isagu wajahayaa. war degdega Abu Dhabi Media Office ama xafiiska warbaahinta Abu Dhabi ayaa maanta Axada wuxuu sheegay dab inuu ka kacay koronto dhaliyo ku yaala banaanka xarunta tamarta nuclear-ka ee Bracka Nuclear Power Plant, waxaana weerarkan loo adeegsaday diyaarad drone oo aan duuliye lahayn. mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegayaan dabka in si degdeg ah loo damiyay, isla markaana aysan jirin wax khasaare oo kale oo goobta ka dhacay, isla markaana saameyn weyn aysan ku imaanin badqabka shucaaca nuclear-ka. Federal Authority of Nuclear Regulation ayaa waxay xaqiijiyeen in dabka uusan waxyeello kale gaarsiinin ammaanka xarunta ama nidaamka muhiimka ah, ayna xarumuhu si caadi ah u shaqeynayaan. toddobaadkii hore ciidanka difaaca cirka Israel ayaa waxay sheegay waa Imaaraadka inay la tacaaleen 2 gantaal oo balastiga iyo diyaarad aan duuliye lahayn oo ka timid Iiraan, taasoo sababtay 3 qofood oo dhaawaca iyo weliba waxyeello kale oo gaaray goobihii la duqeeyey. warbixintu waxay sheegaysaa in dagaalka u dhexeeya Israel iyo weliba markaa Iiraan ee bilowday 28 bishii Febraayo ay ku lug lahaayeen Imaaraatiyiintu, isla markaana sababtaasi ay keentay Iiraan inay u beegsato markaa. waxaa la sheegay Imaaraatiyiintu iyagu inay taageereen USA
iyo weliba dowladda kale ama nidaamka israa'iiliyiinta. sidoo kale waxaa la sheegay xogta rasmiga ay sheegaysa Iiraan tan iyo waqtigaasi weeraro gantaalla iyo weliba diyaarado aan duuliye lahayn inay ku beegsadeen. barnaamijkeena galabnimo waa naga intaa.